aqoonyahan Cabdi Kariin Cali ayaa la oo ku xeldheer horumarinta reer miyiga oo si gaar ah ugu waramay Bulsha TV ayaa sheegay inuu daraasad ku sameeyay qaabka loo horumariyo reer miyiga iyo sidii looga gaashaama lahaa abaaraha soo noqnoqda ee saameynta ku yeeshay dadka reer miyiga ah iyo xoolaha. Cabdi Kariin Cali ayaa sidoo kale Bulsha TV u sheegay inuu magaalada Burco ka hirgeliyay xafiiska horumarinta reer miyiga, waxaana bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay la shaqeeyaan. waxaana gudoomiyaha xafiiska horumarinta reer miyiga xaruntiisu tahay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waa xafiis cusub oo aan dhowaan furnay, kaasoo ka shaqeyn doona horumarinta bulshadeena reer miyiga iyo xoolo dhaqatadeena, runtii oo aada ugu baahan in loo kaco oo aqoon iyo la geliyo iyo fikrado wixii lahaye ee loo baahan yahay xafiiska shaqadiisu. Xafiisku wuxuu qaban doonaa tababarka, aqoon kororsi, dhiirigelin, talooyin aada u baahan miyiga. Anigu reer miyi baan ahaan jiray, hooyada iyo abahay miyi bay degan yihiin, markaa mushkiladaha ka jira miyiga oo dhan waan garanayaa. Diraasad badan aan ka sameeyeyna waan hayaa. Markaa runtii talooyinkii ka dhashay daraasadada iyo qiimeynta aan sameeyey ayaan doonayaa mujtamaceena inaan u gudbiyo oo tababar siiyo oo qaabkii xoolaha loo xanaaneyn ee ugu wacan qaabka iminka qaab loo nool yahay qaab ka duwan. Ilaa xawiya aadan qaabkan baa loo noolaa. Xooluhu sidan isaga baxayeen, dadku qaabkan isaga cagacadaayeen. Markaa waxaa loo baahan yahay noloshan miyigu mujtamac ku nool kama maarano. Haddii dhulkana dee dadku waxay xoolahaasi gob ku yihiin, waxa weeye marka caydhoobaan dadku gunbay noqdaan. Marka ninka xoolaha lehi waa nin goba ama geel ha yeesho ama adhi ha yeesho. Marka aqoon iyo tababar iyo dhiirigelin iyo waxa weeye fikrado u baahan yahay. Waxaan u baahanahay in layla shaqeeyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba, bulsho ahaan, xuqaasha, salaadiinta, intuba inay la shaqeeyaan. Wada shaqeynta waxa ugu yar ninkaa u taga oo wixii u haya la eega bulshada dadkeena u baahan yahay. أحمد كافي بلوشة تي في برعو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافي فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم